dobdee qaybtua qaybta labaad wararka a caladhinaca dua hm tv gaanka gaan duo dhan sirfeelka wararka iyo barnaamijyadeena kale ayaa dabcan inoo soo socda dobashaa qiimaha badan caalamka idil ee marka u horeysa fariin yar oo ogeysiis ah iyo weliba dhiirigelina

wararkii u caaladhinacadudunaasada qaybtan oo qaybta labada wadayaal o saddexlaatanki bishii may aan ku bilaabay sarkaan ugu horeysiyo wararkii ugu dameeyey dunida warbixddhinacadnaasiyada caalamka oo dhan iyadao marmul ka dabeys ay soo baxayso dowadashan dimaha leh sida ay adduunka oo dhan ay ugu taagan yihiin qadiyadda reer falastiin xogayah arrimaha dawlada dalka mareykan antony prinka ayaa qiray inay naftu hayso uu meel ay gebi ahaana harsadaan eelayihiin isagoo isku deeyay inuu aqalka kongareska dalka maraykanka uu su-aala ka weydiiyaan xaaladda bariga dhexe ee uu ku labaraaleynayay sideeii birood ay ugu dameysay laakiinse haba yaraatee aysan waxba kasoo naasa cadaanin wax natiijo aaysan ka imaanin ayaa waxaa hareeyay kacdoon ka dhex bilowday goobta

أو الله ينعيه يصير وكل إني أركان لنا جارك بدي عنتوين كي يقعد شذا يسلع على كسك تاعن أنا جا مفهوم سنين كلية دت دبعت هذا يمشي أي إلا كم واحد كشقيه أنت أنا وح قبته أيوة فهم كوي يقول أو فعل أنا وح قبته ينسكدي وحو كل تري جد جا جرهم حسب إن أيسن شعب كم رأيك أن كا أيضا شعب oo qaarkood reeraha dalka marynugumaalqabas kasoo jeeda baa lacagla sii karaa dalka markaa loo jeed laleyalacag bay siiya mataqaan dalka qadar bayleeyiin lacag ayuu ku bixiyaa qadar inay dadkan soo abaabisho oo ay tiaa kumudahara dolaa maran kacdanku samelakin arin macquul ma dhawaan aya ahayd marki madaxweynaha maraykanku dhanka kale uu qirtay in qoyskiis iyo xaafadi gelilayahay

عيسو شرف يضل ضل مدح بنان لكن سي تاسي سي كلي لو كيني اي نقطة حسلوني يسوى كلا قيب كان نقطان او رالك سكلا نقطان لنا عطات كرهير فلسطين اسرائيل حكومة كوضا حضلا biden waxa uu gebi ahaanba uhayaa xalka labada dal iyo inay ugu dambeynta la keeno wadahadalo toosa oo dhinacyada dhex mara laakiin ma aha ayuu ihi wadamada qaarkood in ayagu iska go-aansadaan taasi ayuu sheegay wuxuu sheegay in wadamada culafada la maraykanka ee haddeerta maraykanka amarteeyay aysan kusoo kordhineynin ayuu i wax aada u weyn xalka laakiinse a yeelanayso saameyn xoogan

wa trbalkii wararka wacaalaha dhinaca abdilimaaseda waa gaanka gan dunida odhan dawadayaal caalamkii iyo xogihii waaweynaa ee dhinaca abdilimaaseda dalalka urdun kuwait slovenia waxay ku dhawaaqeen qorshaha ay ugu yaedheen hareynta dhinaca taageerada siyaasada la siinaya u n r w a hay-ada qaramada madooy qaabilsa qoxoontiga faltin taasoo maraykana iyo wadama dhowridag sida uu sheega ergegajooganaabiartaia urdun maxamd dayflla amdmayaseegay in gabi aaaabrygu daey oa jirweeradiaihaata dalaka jordan qwat slovenia waa ku dhawaaqee qorsaa isku xika in la haeeyo islamarkaan la siiyo aaana yotaager